Xuska maalinta la asteeyay biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama iyadoona looga hadlaya waxyaabihii kala duwanaa ay soo mareen xeerka biyaha gobolka Awdal. Warkani oo faahfaahsan waxaa Boorama ka soo diray wariyaheena Cabdifitaax Axmed. Halkudhiga maanta ee xuska maalinta biyaha adduunka waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ee biyaha, waxaana maanta munaasabadii lagu xusay oo ka dhacday gudaha magaalada Boorama soo qabanqaabisay shirkadda adeega biyaha ee Boorama ee Shaaba, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, madaxda jaamacadda Eelo ee gudaha Boorama ku taala, culimaawdiin, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan iga faarax, iyo gudoomiyaha shirkaddaasi Maxamed Nuur Faahiye, waxayna ku nuuxnuuxsadeen biyo la'aanta la saadaaliyo in mustaqbalka dhow ee kusoo food leedahay Boorama, waxayna ku baaqeen in la tashiilo biyaha. ballan qaad lanoogu ballan qaaday oo yuusuf noogu ballan qaaday inay noofna samayn doonto qorshihii guud ee Boorama biyo mustaqbalka ku filan loogu raadin lahaa waa rajo, waa ballan qaad weli lagama hawin karin. Taas ayaa haydaw marka waxaan ka codsanayaa keliya codsiga ee ka codsanaya waxa weeye sidoo kale isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolkan Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, oo isaguna xuska munaasabadan maalinta biyaha adduunka ka hadlay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in saddex deegaan oo ka mid tahay degmada Dila ee gobolka Awdal ay biyo la'aan xoogani ka taagan tahay. Isuduwaha wasaaradda dhaqanka, hidaha iyo warfaafinta ee gobolka Awdal, Abuukar Xasan Caafi, oo isaguna munaasabadan ka hadlay, ayaa waxa uu ka waramay baahida shirkadda adeega biyaha Shaaba ay dabooshay ee ku aadan dhanka dhaqaalaha dadka ku dhaqan gobolkan. Duqa degmadan Boorama, Saleebaan Xasan Xadii, oo munaasabadan lagu xusay maalinta biyaha adduunka goobjoog ka ahaa, isla markaana hadalo ka jeediyay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inay la shaqeyn doonaan shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, oo uu tilmaamay in horumar baaxad leh ay kusoo kordhisay gobolkan gaar ahaan degmadan Boorama. Gudoomiyaha gobolkan Awdal, Cabdow Axmed Aayar, oo gabagabadii xuska munaasabadan hadalo ka jeediyay, ayaa waxa uu ammaan u jeediyay shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba sida ay bulshada ku dhaqani Boorama ugu qabtirtay adeega biyaha, wuxuuna shirkadaha kale ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ugu baaqay inay bulshada kala shaqeeyaan horumarinta gobolka gaar ahaan degmadan Boorama. Waxaa cadeeda biyaha in goonyo baahida ay ugu qabto marka loo baahdo inay u suuran gelin karayno sidaynu wadanaha u suuran gelinay inaynu magaalada ku soo garno oo welina sida daafno Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.